haddii aan toro maqal hargabkii loo oran jiray Spanish flu coronavirus ayaa hadda kugu baraarujiyay in xanuunkaasi uu dad badan dunida ka galaaftay qarnigii 20aad waxa xanuunkaasi lagu tilmaamaa hooyada dhamaan cudurrada faafa waxana uu galaaftay nolosha dad u dhaxaysa 40 ilaa 50 milyan oo qof muddo 2 sano gudahood ay intii u dhaxaysay sanadihii 1918 ilaa 1920 sida laga soo xigtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo xarunta dhexe ee xakamaynta cudurrada saynisyahannada iyo dadka ku xeel dheer taariikhdu waxay aaminsan yihiin in cudurkaasi uu ku dhacay 3 meelood 2 meelood oo ka mid ah dadka adduunka ku nool oo markaasi ay tiradoodu dhameyd 1.8 bilyan oo qof waxa uu sababay dhimasho ka badan ta uu sababay dagaalkii koowaad ee adduunka kaasoo istaagay markii uu cudurkani si ba'an dunida ugu faafay xilli uu hadda adduunku la tacaalayo cudurka COVID-19 waxaynu dib u milicsan doonaa cudurkii u dambeeyay ee safmareenka ahaa ee dunida saameeyay sidee ayay si xaaladdu noqotay markii uu cudurkaasi laaday sanadkii 1918 cilmiga saynisyahanka iyo daawooyinku waxa uu ahaa mid aad u xaddidan marka loo eegaayo sida hadda loola tacaalayo cudurka coronavirus dhakhaatiirta xilli gaas jiray way ogaayeen in waxyaabo ilmi qabati ah ay sababeen cudurka Spanish flu cudurkuna uu u gudbinayay qofka qofka kale laakiin waxay u haysteen in uu ka dhalanayay jeermis oo aanu ka dhalanahay virus daawooyinka la heli karaayay xitaa waqtigaasi way xadidnaayeen tusaale ahaan dawada qallajiyaha ee ugu horeysay caalamka waxa la helay 1982 oo 10 sano kadib ah markii cudurkaasi dunida saameeyay talaalkii ugu horeeyay ee hargab ee la adeegsadaana waxa la fasaxay 1940-meeyadii tan ugu sii darnayd ayaa waxa ay ahayd hanaanka caafimaad ee adduunku ma ahayn mid dhisan xitaa dalalka qaniga ah nadaafadda goobaha dadweynaha waxa ay ahayd nolol heer sare ah oo aanay awoodin cid kastaaba dalalka warshadaha ku horumaray dhakhaatiirtu intooda badan iskood ayay u shaqeysan jireen ama waxa maalgelin jiray hay'ada samafal iyo sidoo kale ururo diimeed dad badani ma ay haysan dhakhaatiir ayay jiray Laura oo ah wariye wax ka qortay arrimaha sayniska sidoo kale ay qortay buug ay kaga sheekeynaysa hargabka Spanish flu sida uu u bedelay dunida waxyaabaha kale ee xaaladda ka sii dareyna waxa ka mid ah in cudurka Spanish flu in uu wax u weeraray si ka duwan sida cudurradii hore ee safmareenka noqday tusaale ahaan midkii socday 1898-kii ilaa 1899-kii oo dunida oo dhan ka dilay in ka badan 1 milyan oo ruux inta badan dadka ku dhintay cudurkaasi waxay da'doodu u dhaxaysay 20 jir ilaa 40 sano jir ragga ayaana uu si gaar ah ugu badnaa dhimashadu sababtana waxaa loo maleynayay in ay ahayd maadaama sida la aaminsan yahay uu cudurkani ka soo bilaabmay xeryihii ciriiriga ahaa ee militarygii furinta hore ee reer galbeedka isla markaasina uu ku sii faafay markii ciidamada kale ay ku laabteen dalalkooda dagaalkii koowaad ee adduunka cudurkan ayaa sidoo kale si ba'an u saameeyay dalalka saboolka daraasad la soo saaray 2020-ka oo ay hoggaaminayo cilmi baaraha jaamacadda Harvard ayaa lagu sheegay in dalka Mareykanka uu cudurkaasi ay kaga dhinteen 500 shan ka mid ah shacabka Mareykanka oo tira ahaan lagu qiyaaso 550 ruux halka Hindiya una uu ka laayay 5.2 boqolkiiba shacabka waddankaasi kuwaasi oo tira ahaan gaaraya 17 milyan oo qof saameyntii dhaqaale uu geystay waxay ahayd mid aad u ballaaran maadaama aanu cudurka Spanish flu sababin burburka xiriirka bulshada si ka weyn sidii uu sababay cudurka plague ee qarnigii 14aad waxay wax weyn iska bedeleen isku dheelitirnaanshaha ragga iyo dumarka haweene cilmi baare ka ah jaamacadda Texas ayaa sheegtay in dhaqaale yaraantii ka dhacday Mareykanka ay sababeen dagaalkii koowaad ee adduunka iyo sidoo kale fayraskaasi ay sababtay in ay haweenku shaqeystaan markii la soo gaaray qarnigii 20aad haweenku waxay shaqaalaha dalka Mareykanka ka ahaayeen 120% isla sanadkaasi aqalka wakiilada Mareykanka ee Congress-ka ayaa saxeexay sharciyada dumarka loogu ogolaanayo xuquuqda codaynta doorashada waxa cadeymo loo hayaa in cudurku dilaacay 1918-kii wax badan ka bedelay xuquuqda haweenka caalamka mushaharka dadkii shaqaalaha ayaa sidoo kale la kordhiyay maadaama ay jirtay dhaqaale la'aan baahsani xariirka wasaaradda telefishanka Star Hargeysa.